إن الحمد لله، نحمده تعالى ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، نعم الله على عباده كثيرة لا تعد ولا تحصى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الله لغفور رحيم. وما بكم من نعمة فمن الله، وما بكم من نعمة فمن الله. عباد الله ولا ليال، إلهي سبحانه وتعالى نعمه فربدن بكر كأنك قلد يستي. هدينو اسن راهنا تريا ما ترين كره نعمك استو كرك انك سغن الله يكتم جل جلاله ما حوجين يحيل دين. وما بكم من نعمة فمن الله. عباد الله، إن من أفضل هذه النعم نعموينك وعجبت إيا فضلك إيا فائدة ضبطا وحكم مدأه مركا لقي ما دي مانك يا إسلام. لماذا؟ نعمة الصحة والعافية، نعمة عافماتك إيا بدقبك دين هان إيا شرهان بين ذو عافمات قبطه ونعموين وحلو لقاء نجري. ولا ليال، هذه النعمة وحقرن كرمان تقفك وايي داد فربضان ونعمك الراحي سنيا قيمه دا قرن مايا، لكن قفك مرك وايو أيو قيمين يا وحو روها يستي قيمها إيا هالك وقف لي. عباد الله، في صحيح الجامع من حديث عبد الله بن محصن الخطمي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أصبح منكم آمنا في سربه، معافا في جسده،
عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. نبي محمد حوري صلوات ربي وسلامه عليه روح ايدن كايدن كمد اه اي قريسة كوا بريسة اساقو نفتيسة او نبت قلي امان ايا نبت قلي يكو صوتوصي اساقو مال انت اوحو افك قلي وعنا هايستة اساقو چركيسة او عافمات قبون عدر قبين سدح ذاننك كو صوتوصة فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها وحبو كدقان يهي الدنيا أردن إن الله سوكوبي والله حنباريو الدنيا كما قنبا أنو تري الله أكبر ما أنت إمسا أمان قرقي سكاك صوتوصي إمسا عافي ما تقبها لكن كويمت إمسا قران أي ما أنت وحقودا أما أفكا وقلين أيوه ويفربض أنت لكن مقياس يا قفكو نعمة وها يستقدر كي أنت إلاك تهي مسوى الله فضو الضحي شيخ هدو كل فضو دادو سفضو دبكو دافا هدو سكل عسلادو تقيمه سقرته واد كفر أضيق إيسا واد كتن تنسان إيسا سيسهل نفرها قوغ بحمايو عباد الله. ثبت في البخاري من حديث عبد الله بن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ لبن نعمو دتك بديدود ويكو خسارين وكمي فائديسا ويضيعين ومي دريال لبن نعمو ومحي دتك بدن كود أني كفائديسا أي فضيت صدق الصحة والفراغ عافي ما تقبك يا فراقة يا وقتك الصحة والفراغ عباد الله عافي ما تكوى وحوين وعلص وحسهلا معها إن كان ما انتهين باقران إياه فراقة يا وقتك نوالمد ويا وحا وحلق قبسة دين يا الدنيا با ووقت يا فراق يا شانسين هايسو. في صحيح الترغيب والترهيب من حديث معاذ بن رفاعة عن أبيه قال قام أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه على المنبر ثم بكى فقال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم العام الأول على المنبر ثم بكى فقال سلوا الله العفو والعافية سلوا الله العافية فإن أحدا لم يعط بعد اليقين خيرا من العافية. صحابي قاسي وحوري ويدي أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه أيا منبر كوصو بحيالك النبي محمد تاقنا صلى الله عليه وسلم وكخد بي أي وكخد بدي يوصو فضلي مركاس أبو بكر أوي رضي الله عنه وأرضاه وحول أبو بكر هل كان منبر كسنت كيه روح صوفو لي صوبنه النبي محمد صلى الله عليه وسلم مركزه أوي مركزه وحوله سلوا الله العافية إلهي عافي ماد ويديست إلهي عافي ماد ويديست فإن أحدا لم يعطى بعد اليقين خيرا من العافية ويقفنا اللمسين يقين تدبديد يا إيمان كمرك لغي مادو وحكا قيمة بدن عافي ماد عافية دا المبارك فوري وحوك فصري تحفة الأحوادقة عافية دو والسلامة في الدين من الفتن والسلامة في البدن من سيء الأسقام وشدة المحنة بدقبك يا عافماتك وحوي يا أمبول شيخ خاسمرك شرح يا حديثك رسولك صلى الله عليه وسلم بدقبك يا عافماتك وحوي دين تادو إن نبض قشوه وفتنك يا شبهاتك أي كبد بادو دين أهان النبض قشوه يدار راس مالو دينتا أيا كهر يسدون يدئه
iyo jidhahaan inaad u nabad gasho oo cudurrada xunxun iyo masaa'ibka alle u kaa badbaadiyo. Idan macna alcaafiya waa diin ahaanna inaad u caafimaad qabtood u nabad gasho, jidh ahaanna inaad u caafimaad qabtood u nabad gasho. Walaalayaal, rasuulku sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, iimaanka marka laga yimaadiyo islaamnimada, ruuxna lama siin wax ka qiimo badan inuu diin ahaan iyo jidh ahaanba u caafimaado oo u badqabo u nabad qabo. Allahumma innaa nas'aluka alcafwa walcaafiyata fii diinina wadunyaana. Walaalayaal, haadihi alcaafiya qiimahaas ayay ku fadhidaa, qadarkaa weyn bay leedahay. Waa inaynu xasuusnaano nicmadu qiimaha ay leedahay si aynu ugu tuntuunsanoonay si fudud inoo dhaafin. Nabigu sallallahu calayhi wasallam xadiid kaloo saxiixa waxa uu ku yidhi xadiidkii sunanta ku sugnaa, waxa uu nabigu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam, min xadiidi abi hurayra fii sunan ibni maaja, ma min dacwatin yadcuu biha alcabdu afdala min an yaquul allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Nabigu waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ma jirta duca ka mudan, ka fadli badan oo ka faa'iido badan inuu addoonku ku ducaysto ilaahow badbaadan ku weydiistay ifiyo aakhiraba. Diin ahaan inaan u badbaado oo diintaydi iyo raasamaalkaygu ii nabadgalo oo aanan fidnoobin intaan kula kulmayo, adduunyadaydu inay ii nabadgasho iyo caafimaadkaygu iyo jidhkaygu oo la imtixaamin, ruuxu inuu su'aashaa weydiistay ilaahay mar walba caafimaad qab iyo badbaado diin iyo dunyaba, waa ducada ugu qiimaha badan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku uu ku baryo. Waayo dee addoonku ama adduunyun buu joogaa ama aakhiru uu guuray. Haddii adduunye aad ku badbaado aakhirana aad ku badbaado, dee maxaa kuu hadhay labada daaroodba ku nabad gashee? Markaa inaad nabad qabka weydiisato alle if iyo aakhiraba duco ka qiimo badani ma jirto. Walaalayaal, haadihi dacawaat waa ducooyin qaali ah. Nabiguna sallallahu calayhi wasallam uu ku booriyey saxaabadiisu mar walba in waxa weeyaan carabkoodu ka qoyanaado ducooyinka qiimaha badan leh. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku soo saaray xadiidka abi maalikin alashaci uu ka warinaya aabihii anna annabiya sallallahu calayhi wasallama ataahu rajul faqaala lahu yaa rasuul allah kayfa aquul xiina as'alu rabbii, wuxuu yidhi rasuulkii allow maxaan idhaahdaa ilaahay markaan baryayo, rabbigay markaan baryayo maxaan idhaahdaa? Qaala qul, wuxuu yidhi waxaad tidhaah allahumma ighfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii wayajmacu alasaabica kullaha ila alibhaam fa inna haa'ulaa'i tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi yaa rasuul allah, ilaahay markaan wax weydiisanayo maxaan ku rabbi baryaa? Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma ighfir lii, ilaahow ii dambi dhaaf, warxamnii oo ii naxariiso, wacaafinii oo ii badbaadi diin ahaan iyo dunya ahaan iyo jidh ahaan iyo maal ahaan iyo dhinac walba, warzuqnii ii arzaaq. Afarta faroodba sidaasuu u kulminayay suulka mooyaane, sidaasuu u tirinayay allaahumma ighfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii fa inna haa'ulaa tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak. Afarta farood intuu sidaa u laabay, afarta duco markuu amray, ayuu waxa uu yidhi afartaas kelimaadkaasi haddaad tidhaahdo waxay kuu kulminayaan adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba. Waayo badbaado adduunyana waad weydiisatay Rabbi, mid aakhirana waad weydiisatay Rabbi, arsaaqad iyo raxmad iyo dembi dhaafna waad ka dalabtay, adduunye iyo aakhira wax kuu hadhay ma jira intaa hadday kuu kulmaan oo Rabbi kuu jamciyo. Walaalayaal, haadihi dacawaat ducooyinkaas qiimaha ay leeyihiin darteed
ayaa nabigu sallallahu calayhi wasallam saxaabadiisa u barayey. Maantana waxaa laga yaabaa inaynu mooganahoynu halmaansannaho inaan xasuusnaynba waxaynu haysanay iyo waxaynu su'aalana rabbi, waase arrin muhiim ah. Ka bukaana inuu xasuusto alla weydiista caafimaadka, ka caafimaadka qabaana uu kaa ka duca bataba, waayo nicmadu waxay kugu waajibinaysaa mahadnaq iyo baryo ziyaada ah oo ka badanta dadka kale. Waastaqfirullah. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Akhraj alimaamu alxaakim fii mustadraki min xadiidi cabdillaahi bni cabbaasin radia allaahu tacaala canhumaa anna annabiya sala allaahu calayhi wasalama qaal: yaa cabbaas, yaa cama annabiyi, akthir min adducaai bilcaafiya. Nabigu sala allaahu calayhi wasalam adeerkii cabbaas ayuu u dhawaaqay, wuxuu yidhi: cabbaasow, nebiga adeerkiiyow, waxaad farabadisaa inaad ilaahay weydiisato caafimaad qabka iyo badqabka, diin iyo dunyaba allaynu ku badbaadiyo. Nabigu sala allaahu calayhi wasalam dardaaranka uu adeerkii siinayaa waa dardaaran ummaddoo dhan u yaalla. Waxaanu tilmaamayaa muhimadda iyo qiimaha uu leeyahay waalidkii markuu sidaa amrayo, waa nebiga adeerkii sala allaahu calayhi wasalam cabbaas. walaalayaal, idan waxaan naftaydiiyo nafihiinaba aan xasuusinayaa in aynu farabadinno adducaau bilcaafiya. Allaahuma inaa nas'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira, in la farabadiyo. Sunanta waxaa ku sugan xadiidka cabdillaahi ibnu cumar uu warinayo radiallahu tacaala canhu waardaah, inuu yidhi ibnu cumar: lam yakun rasuulullaahi sala allaahu calayhi wasalam yadacu haaulaai alkalimaat aw haaulaai addacawaat xiina yumsi wa xiina yusbix. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Wuxuu yidhi cabdillaahi ibnu cumar radiallahu canhu waardaah, rasuulku sala allaahu calayhi wasalam kama tegi jirin ducooyinkaa inuu ku ducaysto marka uu waabariisanayo iyo marka uu galabaysanayo uu gabaldhacsanayaba. Waxa uu ku ducaysan jiro aanu ka tegi jirin aroor iyo galab midna: allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi dunya waalaakhira. ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa cafis iyo caafiye iyo badqab adduunye iyo aakhiraba. alcafwu waa tajaawuzu can idunuub, waa dembi dhaaf. caafiyaduna waa diin ahaan iyo jir ahaanba inaad u caafimaad qabtood u nabad gasho oo aafaadka adduunye alla kaaga ilaaliyo. waxaa odhan jiray: allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, ilaahow cafis iyo caafimaad qabbaan ku weydiistay. fii diinii wa dunyaaya, diintaydiiyo adduunyadaydaba, wa ahlii wa maalii, iyo ehelkaygi iyo xoolahaygiiyo maalkaygaba. waa ducooyin qiimo badan ay munaasab u tahay mu'min walba galabtiiyo aroortiiba carabkiisa inuu caado uga yeelo, barto inuu yidhaahdo: allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira. allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. waa wax kooban oon wakhti dheer kaa qaadanayn, laakiin faa'iidada ku jirtaa aan la koobi karin oo ay fara badan tahay. laakiin almuwafaqa man wafaqahu allaah, laakiin qofka alla waafajiya ayaa falo oo sidaa sameeya, cid walba ma samayso. tawfiiqdu ilaahay bay gacanta ugu jirtaa, ninkii alla waafajiyo unbaa wanaaggaa sameeya. waayo arrintu fudaydkiiyo culayska ma aha, waa tawfiiqdiiyo waafajinta. imisaa karayo awoodaya haddana carabkoodu aanu sooba marayn ereygaasi inuu yidhaahdo: attawfiiqu biyadillaah. tawfiiqda alla weydiisa inuu ku waafajiyo dantaada diineed iyo adduunyaba, inuu ku waafajiyo sida wanaagsan inaad ku dhaqanto ood ku toosnaato. cibaad allaah,
walaalayaal waxaan khudbadeenna ku soo gabagabeynayaa caafimaad qabka diin ahaanna loo nabad galo jir ahaanna loo nabad galo waa wax weyn oo wax fudud ma aha waa in inta haysata ay ku dadaashaa inay sii haysato oo ay ilaahay barido sugnaanshaha iyo alle inaanu ka zuulin inta dhibaato iyo cudur iyo dhibaato kale ka cabanaysaana ilaahay waa inay kaalmo iyo caawimo weydiisato oo naxariista rabbi marnaba aanay ka quusan mahadnaqa waa inaynu fara badinno waayo nicmadu waxay ku sugnaataa takaa maqanna ku timaadaa shukriga iyo mahadnaqa annicmatu idaa shukirat qarat waidaa kufirat farat nicmadu alla haddii lagu mahadiyo way sugnaataa haddii la dafiro oo la diidana way diddaa oo way kaa dumaysaa lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasii tuziilu nicam waxudhaa bitaacati rabbi alcibaad faina alilaaha sariicu niqam war hoy nicmo haddaad haysato ilaahay daacadiisa ku daryeel xoog laguma ilaaliyo nicamta xeelad laguma ilaaliyo waxaa lagu ilaaliyaa bitaacati rabbi alcibaad allaha ku siiyood ku adeecdoonad ku caasiyid haddaad ku caasiday ilaahay nicmada ku siiyey waxaa suurtowda deg deg inay kaaga zuusho dibna kuugu soo noqon weydo imisaa ilaahay nicmo siiyey diin iyo dunyaba oo markay garan waayeen ay ka tagtay dibna aanay ugu soo noqon war hooy ninkii nicmo haysto maanta garo oo ku fara adayg iska ilaali rabbi inaad ku caasido macaasidu sida aboorku wax u cuno ayay nicmada u cuntaa way kaa zuulinaysaa gaadh iyo dayr waxaad uga dhigtaa daacatu rabbi alcibaad taasaa wax lagu ilaaliya ugu qiimo badan rabbana aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadila shirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rabb alcaalamiin allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه واجعل خير عمرنا آخرة وخير أعمالنا خواتمها برحمتك يا أرحم الراحمين تتكا ولا الذي حنوصنا يا الله يا عافي انت عافي ما تقبت إله عافي ما تكود أوده inta wax ku tartee ku deeqda allahayow ku daryeelo iyagana ku xafid ilaahow sidaannu beydkaaga u kulannay jannadaada noogu jamci ilaahow ammaanka iyo iimaanka aadna siisay allahayow noo quweeyo noo sug allahayow fitanka iyo dhibaatooyinka naga dhowr allahayow tawfiiqdi iyo wifaaqa noo adkee allahayow khilaafaadka iyo fitanka naga fogee wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina muxamedin wacala alihi wa saxbihi wasalam walxamdu lilaahi awalan wa aakhira